مدن قدومية يا مدن رياض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan rabaa halkan inaan akhriyo soo jeedinta xildhibaanadu ay soo jeediyeen mudane gudoomiye ujeedda soo jeedin wax ka beddelka ajandaha golaha baarlamaanka maanta ay tahay bisha Juulaay 8, 2023 mudane gudoomiye salaanta islaamka kadib annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka ee magacyadoodu kulli faaqan yihiin soo jeedintan kadib markii aan aragnay ajandaha golaha baarlamaanka federaalka taariikhda 8-7-2023 waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha golaha isla xisaabtanka iyo habsami u socodka howlaha golaha shacabka mudane gudoomiye sidaa la socoto habsami u socodka maamulka golaha waxa ka jira tabasho xoogan oo ay xildhibaanadu qabaan sidaas darteed waxaa noo muuqatay inay lagama maarmaan tahay in maamulka mudane gudoomiye gacmada ama banaanka loo saaro ama la gaabiyo sidaas daraadeed waxaa noo muuqatay inay lagama maarmaan tahay in maamulka golaha lagu soo celiyo uu hoggaansanka dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka ugu dambayn waxaan ka rajaynaynaa inaad naga aqbashid soo jeedintan oo waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka qodobadiisa 25-aad farqada 3-aad qodobka 74-aad farqada 3-aad xarafka e magacyada waa 3 xildhibaan haddaan akhriyayo iyo haddii kale mudane gudoomiye meesha waxa fadhiya golihii baarlamaanka golaha baarlamaankuna macnihiisu waxa weeye waa golihii shacabka Soomaaliyeed wakiilka ka ahaa waxaana jira xaalado fara badan maanta waxaa la yiri la xisaabtanka xukuumadda sida dastuurka iyo xeer hoosaadkuba qabaan waa sax laakiin waa goorma wasiirka amniga fadhiya hadda wasiirka amniga waxaan leenahay guddiga amniga iyo arrimaha gudaha oo ay tahay horta inay la fadhiistaan la soo xisaabtamaan hadday arkaan in golaha looga baahan yahay inay golaha uga yeedhaan ajandaha ka bixin xildhibaan Cabdirishiidow ajandaha ka bixin kaaga dhamayso waa dhamaynaya gudoomiye sababta ay daaran tahay weeye maanta wasiirkaa fadhiya mana diyaarsano su-aalo la weydiiyo haddaan cid gaaroo loo xilsaaray ayna soo diyaarinin oo aan xaq u lahayn wasiirku inuu halkan lecture ka jeediyo oo jeediyo kaliya ma in haday la xisaabtan tahay taas waxaan u aragnaa mudane gudoomiye marin habaabin wasiirkuna maanta meex hawla oo halkan u yaala ma jirto qodobada faahfaahintooda iyo qodobada lagu xadgudbay marka mawduuca la dhex galo ayaa faahfaahin doonaa waa mahadsantahay gudoomiye xildhibaan Cabdirishiid maxamed nuur xildhibaan qaasim cilmi saad xildhibaan faalmo faarax xildhibaan raysal qorane xildhibaan cabdirasaaq cabdullaahi ciid xildhibaan Cabdirishiid maxamed xidig xildhibaan cabdiraxmaan axmed guray xildhibaan maxamed abukar cabdi xildhibaan maxamed xuseen xildhibaan maxamed keerow maxamed xildhibaan yuusuf xuseen jamaadiid xildhibaan cabdinaasir xaaji xildhibaan maxamed deeb بود حاجي حلبان عبد الرزاق حسن شاكر حلبان داهر عمين جزو